madaxweynaha koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay bandhig dhaqameedka Baydhabo oo socon doona muddo 3 maalmood dahi. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Alaaba SBC uga soo warama Baydhabo ayaa qodobkan inoo diyaariyay. Inta uu socdo bandhigga magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhaqanka, farshaxanka, wax soo saarka iyo buugaagta. Waxaa maanta furitaankii bandhiggan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, abwaano xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo marti sharaf kale. Inta uu socdo bandhiggan, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo waxay ku soo bandhigi doonaan wax soo saarka dalagyada qaybahooda kala duwan, buugaag ay qoreen aqoonyahanno iyo sidoo kale qorayaal Soomaaliyeed, farshaxanka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka deegaanadan caanka ay ku yihiin. Abuukar Albadri oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurka fikirkan lahayd oo munaasabadda furitaankeeda ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in madax ka socotay dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ay kala soo qayb galaan furitaanka bandhigan. Wuxuu sheegay 3 maalmood uu socday in wax badan lagu kala faa'iidi doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idinkugu soo koobo, waxaan ugu talagalnay inaan adduunyada tusno inaan dhaqan leenahay, wax soo saar leenahay, farshaxan leenahay, aan wax qori karno. Buugaagta aan meesha keennay dhammaan qoryaal Soomaaliyeed ayaa iska leh. Buugaagtii inta la soo iibiyey meesha lagu sharaxi jiray ma soo qaadin, sababtoo ah intan haysano oo tabarteenni ay tahay inaan dadka tusna ayaan rabnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa u mahadceliyay dadkii soo abaabulay bandhigan. Waxa uu sheegay in bulshada muhiim u yahay markii ugu horreysayna uu yahay bandhig noocan oo lagu qabto magaalada Baydhabo. Runtii maanta sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan, xafladdan maa lagu soo bandhigay bandhigan wax soo saarka, farshaxanka iyo bugaagta magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay. Runtii sharaf ay noo tahay inaan kala soo qayb galo. Dhallinyaradii soo abaabushayna barnaamijkan, runtii barnaamij hal habeen iyo laba maalmood lagu soo alifay maaha, waa barnaamij muddo dheer soo socday. Intii suura gelisa marka oo Professor Kuso iyo Yanka Arka iyo Piccolo iyo Albadriba dhammaantiin dadku intaas waa ka badnaayeen. Professor Kuso tiimka intaas waa ka badnaa. Insha Allah waxaan rajaynaa in madaxweynuhu markuu halkan uu soo istaago inuu xusi doono dhammaan magacyadoodii raggii tiimkaas ku jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo furay bandhigan waxa uu ka soo qaybgalayaashii aqoonyahanadii soo xaadiray munaasabaddii maanta kula dardaarmay in 3 maalmood ee bandhigan uu socdo wax badan lagu kala faa'iidaysto. Uun rajaynayo in fikrado wax ku ool ay ka soo bixi doonaan. Lankasta hore ay isu sheegeen ooba adeen is sheegna lanka sheego male dhaqankan kafayle Soomaaliya iskula Soomaalina dhaqan la tahay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafayleyadii muddo aynu ku faday dhaqankiina la sheego, taariikhdiina la sheego, unu noofaa wali maamnaga dad kun aqoonyahanada eh oo ulis cilqaami inay dhaqankii iyo qabkii Soomaalilahayti gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lahayn hanagan eedieeda maadsiyeen. Lankasta oo mas-uul eh oo walbaradi oo xilhaali oo reer Koonfur Galbeedeed walina ku fadayna inay dhaqankii reer Koonfur Galbeed bandhigtii ugu weyneed oo lagu qabta magaalada Baydhabo xarunku meelgaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxay martigelinaysaa boqolaal isugu jira qorayaal, abwaano iyo sidoo kale brofesoro dalka siyaasadda looga yaqaano. 3 maalin halkan ay joogaan waxay dadka reer Baydhabo ay uga faa'iideyn doonaan hal abuurka iyo aqoonta korkooda ku jirta. Wax badan ayaa la isku weydiin doonaa, waxauna noqon doonaa bandhigan mid in badan dadka reer Baydhabo ay ka faa'iideysan doonaan. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga Caalamiga SBC, Baydhabo.